dowladnimada Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin tiir iyo laf dhabar u yihiin mana dhici karto in dalkan masiirkiisa iyo maaragtay dib u dhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa ayna gabdhaha Soomaaliyeed ka qayb gelin dhibki bay qaateen kufsigi bay qaateen dilki bay qaateen barakici bay qaateen hoog iyo bi ay qaateen waxay ugu sabreen dalka dhibaatooyin bini-aadamku uusan ka waaqsan karin taasay ku heleen xuquuqdooda inay soo gaaraan inay baarlamaanka aqalka sare ka mid noqdaan baarlamaanka golaha shacabkana ay ka mid noqdaan dheeldheel kuma imaanin halgan iyo waxay ku timiday dhiig iyo dadaal gabdhaha Soomaaliyeed ay muujiyeen ma waxay meesha u fadhiyaan marka in lagu masawiro oo marka shirarka la qabo masawiradooda lasoo saaro no waxay matalayaan magaca ummadda Soomaaliyeed waxay matalayaan magaca caruurta waxay matalayaan magaca dhallinyarada waxay matalayaan magaca hooyada Soomaaliyeed sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana guddiga la magacaabay oo guddoomiyuhu uu soo saaray in laga noqdo oo guddoomiyuhu uu ka noqdo si degdegana loo soo saaro doorka haweenku ay ku leeyihiin aqalka.